Camel Group oo ah shirkad ka shaqeysa sarifka lacagaha qalaad kana mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ayaa maanta waxa booqday gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux maamulka shirkadda Camel Group iyo shaqaalaha shirkadda ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay abwaanka sidoo kale abwaanka waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqada ay hayso shirkadda Camel Group shacabka Soomaaliyeed sidoo kale la aamini karo taayno haanti waxa ku faraxsanahay inaan soo booqdo shirkadda Camel Group qaybteeda maxuu ahaa financial-ka walaahow badanaa ka jiray magaalada warar badanaa isdhex maray marka horta Camel iyo Camel ma kala laba ma soo isku mid shaqo isku mid laba kalaana waa kala laba Camel oo English oo ma kala la fasirna aha Camel oo geel ah oo geel ah waasna waa Camel waa Camel karaan ee bugeen laba kala waan ku kalsoonahay in shirkadani ay tahay shirkad ganacsiga oo sarifka caalamiga si fiican u taqaana aadan ugu kalsoonahay waxaan kale ku kalsoonahay inay tahay shirkad hantila ah oo maxuu ahaa ilaa guri weyn oo dhowr dabaq ah maxuu ahaa magaalada kale oo hadii wax taabtaan kabi karta xataa waxaan ku kalsoonahay inay tahay shirkad aad u taqaana maaragtay ka ganacsiga arrimahaas waxa ku saabsan waa ku faraxsanahay in aan wax khasaare ah iyo maxuu ahaa intaad waddan howlahan aysan idin taaban waa ku faraxsanahay waan rajaynayaa inaad caawin doontaan shirkadaha kale oo arrimahan dhexgalay Soomaalidu sideedaba markii uu qof moos ku iibiyo suuqa haddii la arko qofka in 10 islaamood ay xoogaa fayl u galaan dadko dhan suuqa dhan waxay ka dhigaayaan suuq Muusa loo beddelaya magaalada dhan marka wixii kulli waa laydin ku arkay markii laydin ku arkayna waa lagu daatay marka waxaan rajaynayaa inaad tababaro badan iyo waayo aragnimo badan aad sii doontaan dhalinyarada shacabka Soomaaliyeedna ay ka digtoonaan doonaan cadday wax ku darsanayaan oo wuxuu ahaa hanti hantidana sideed ogtihiin dhib badan baa loo maray marka waa ku mahadsantihiin sida uga taxadaraysaan dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa xoolahooda aad haysaan aad iyo aad u mahadsantihiin dhanka kale maamulka shirkadda Camel ayaa ka warbixiyay booqashada abwaanka iyo siday ugu faraxsan yihiin inuu soo gaaro mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn shirkadda Camel Group بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مقعي قوى ياسين عرب وأحمد أهنا مدحة فاناشال سيرفيسكا ما أنت وحا شرف وين إنو أح وحا إنا صوب وقضي قدوميه قلوها أبوان ندا قرنك سوماليات مدني عبد الدوح مدني حرس الدوح سودو أن لين هاي ونكفر حسن هاي بوقشة أبوانك يا أبوان ندا قرنك سوماليات وأفكي وإنديه ومقلك دقها سوماليات حن لين هاي أبواني ألف مرة سودو فيسبوك حفيز كادي سودو عبد الكريم عيسى الشبل تي في مقدشو